بسم الله الرحمن الرحيم والصحافات كصباح الليبانة كترسن برلمان كلبضة قلة جمهورية فدرالية الصومالية وأيضاً وجدير الزوار كحين كحكومة الصومالية سجال كبيش عبر اللواط كل باتني صدق مدح كل مدحوينا جمهورية فدرالية الصومالية كل رئيس الوزراء جمهورية فدرالية الصومالية كل قدوميها قلها شعب ك جمهورية فدرالية الصومالية كل قدوميها أقل كسرة برلمان كجمهورية فدرالية الصومالية وحامد در كسعودي مقال الله سبحانه وتعالى قبل كصول تعديو دلال قرشيسان براكيعين ويرررق عدماء اي سوق عادين تلسك مصبيح ويررهو اسقد دردع ايو علاد وكهوري يديق انداس ايا ابو ريد ماشو داوع براكع يبربر هنتيادو باحالي حلبانود وحيوم هاد علنا يان مدحوينا جمهورية فدرالك الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود يرهز الوزارة حكومة جمهورية فدرالك الصومالية حمزة عبد البرسيدة يتحق لنا يان ربطان كشعب كإزي سي una soo dhaweynayaan go'aamada ismada iyo gudiga 33 ah oo ay ku cadeeyeen rabitaanka shacabka iyo masiirka deegaanada SSC hadaba xildhibaanadu waxa ay ka digayaan ku xadgudubka dastuurka dalka shuruucda mabaadiida guud ee dawladda federaalka Soomaaliya ku sida ku xusan dastuurka ku meelgaarka ah qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya xildhibaanadu markay afgeen gafka iyo xadgudubka ka soo yeeray wasaaradda ku xeenka dalka Soomaaliya mudane Saalax Ahmed jaamac taariikhdu markay ahayd 5 bishii abril 2023 ee sameeyay dastuurka dalka iyo go'aamada ismada waxa u cadaatay koow in ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalku uu taageerayo gooni goosashada maamulka Muuse Biixi labo in ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalku uusan ixtiraam u haynin ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taala saddex in ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalku uu ka been sheegay dhaartii uu maray dalka Soomaaliya afar in ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalku uu ku gafay mas'uuliyadda uu dalka u hayo hadaba xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xukuumadu talaabada ku haboon ka qaado ra'iisul wasaaraha ku xigeenka maadaama uu gafay dastuurka dalka sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in la fuliyo go'aankii ismada iyo gudiga 33 ay soo saareen taasoo ay ku cadeeyeen midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya waxa mas'uuliyad ka saaran tahay midnimada wadajirka shacabka iyo in aan lagu dhibaateen midnimadoonka iyo rabitaanka qaranimadooda waxay xildhibaanadu ugu baaqayaan maamulka Muuse Biixi inuu si degdeg ah ciidamadiisa ugu galbaxo deegaanada SSC qaatabo waxay ugu baaqayaan hay'adaha caalamka iyo kuwa xuquuqul insaanka in la diiwaan geliyo gobolada ka dhacay magaalada Las Caanood lagulaana xisaabtamo cida xasuuqa geysatay maatada iyo caruurta cida xasuuqa geysatay sidoo kale barakicisay guryahoodiina ka barakicisay burburisay isbitaalada masaajidada sidoo kale waxaan hay'adda gargaarka ee sodma aan uga mahadcelinayna dadaalada ay wado ee gargaarka bini'aadamnimo waxaan ugu baaqanaa sidoo kale inay si laba jabaarto